Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Susman official channel. Grammar waa qaybteeni naxwaha ahaa ee teenisada. Waxaanu grammarkeena ama videogan maanta ku baran doonaa past perfect continuous tense. Dhacdo la yiraahdo ama tagta la yiraahdo the past perfect continuous tense waa goorta tagtay ee na socota iyadana. waa fal dhacdaha oo tagay oo haddana socdo. It's used for waxaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa an action ficil that began kaasoo ka bilowday in the past goor tagtay and was completed in the past in lagu dhameeyey. The emphasis ta'kiidinta ama carab saariduna is ay tahay on the continuity of the action ficilka hadda socdo dhacayo. Formationku ku shaqeeyo ama structure-ka tenniskan uu ka shaqeeyo qaacidadiisa waa subject markaad hesho plus head plus been plus present participle. intaan baad tenniska ka hesho oo qaacidadiisa baad hesho inta dhiman waa ma ahan necessary ama ma ahan important. waxaan kugu celiyo structure-ka tenniska waxaa muhiim ah subject wuxuu ku shaqeynayaa plus head loo geeyey plus been plus present participle kaasoo ah verb plus ing ama present participle wax hadda socdo ama taagan ah progressive ah. Example is tusaalooyin affirmative aan ka soo qaadan ama positive form word. The patient bukaanku had been crying in pain waxa uu la ooynayay xanuun all night xaal oo dhan but laakiin no one came to him cid u timid ama u imaaday ma jirin. maxaa meeshaas kaaga muuqda marka dadka waxay dhib ku qabaan maaragtay inta badan subject markaad tiraahid waxay sugayaan I, you, they, we, he, she, it. intaa unbay subject dadku barto waaba ku qofilan tahay lagama saari karo maskaxdooda. ilan every school teacher taught them ila macallin walbo school dhigo wuxuu baray ayagii subject plus the subject la yiraahdo waa subject is the doer of the action oo ah in I iyo you ay tahay. Subject can be wuxuu noqon karaa a name of a person qof magaciisa wuxuu noqon karaa sida cali waxay noqon kartaa faatimo wuxuu noqon karaa dameer can be subject. Yep. laakiin dadka kuma jirto the patient hadda markaan dhahay wax kale qof kala noqonaysaa. No, don't get confused tajahureerin. The patient was subject plus had waka plus been plus present participle. The patient had been crying wuxuu la ooynayay in pain xanuun buu la ooynayay but no one came to him laakiin cid u timid ama u imaaday ma jirin. hagaag. The second example tusaalada labaad aan soo qaato he had been working all day maantoo dhan ayuu shaqaynayay and so he was tired in the evening fiidkiina waa uu daalay. Exactly. qof maantoo dhan taagnaa maqrib meesha lagu gaar wuu dhacayaa. He had been working all day maantoo dhan buu shaqaynayay and so he was tired in the evening fiidka maqribkiina wuu daalay. Here's another example kale before he came to the films intuusan filimada kusoo beerin. Before he came to the films intuusan filimada soo gelinba he had been acting on stage. muxuu acting ku sameynayay stage masraxiyada macnaa qaabka wax loo jilo qaabka wax loo sameeyo. Yeah, for 15 years 15 sano. That means to get experience in uu helo khibrad. Before he came to the films intuusan kusoo beerin ama soo gelin filimada he had been acting on stage for 15 years 15 sano ayuu stageka masraxiyada uu wax kusoo sameynay kusoo jilayay qaabka wax loo sameeyna jilitaanki. She had been teaching us English waxayna baraysay English before she came to Canada before she went to Canada intay sanad. They had been swimming across the river waxay ku dabaalanayeen webiga. We had been playing football kubadda cagta ayaynu ciyaaraynay. Ali had been teaching us math ayuuna barayay. Fatima had been coming way imaanaysay. Exactly. The past perfect continuous tense. It's used for an action that began in the past and was completed in the past. waa qeexitaankiisa. Exactly. goorta tagtay ee socoto it's used for waxaa loo adeegsadaa an action ficil that began kaasoo ka bilowday in the past and was completed laguna dhameeyay in the past. The emphasis alleda ta'kiidinta is on the continuity of the action. waxaa carabka la saaraya ama lagu ta'kiidinaya ficilka hadda dhacay oo socdo. Formation ama structure subject plus head plus been
plus present participle. An example is tusaalooyin affirmative positive haddaan ka soo qaadano. The patient had been crying in pain all night wuxuu la oyna but no one came to him. He had been working all day maantoo dhan ayuu shaqaynayay and so he was tired in the evening. Before he came to the films intuusan filmada soo gelin, he had been acting wuxuu ku jiray on stage masraxiyadda for 15 years 15 sano. She had been teaching us waxayna barisay English before she went intaysan aadin to Canada. They had been swimming waxay ku dabaalanayeen across the river webiga afkiisa hor meesha. They had been swimming, we had been playing football waxaynu ciyaaraynay kubadda cagta. Haddii aan dib ku celiyo, let me remind you one or two about wax ku saabsan present forms iyo past forms. Although inkastoo uu yahay this one the fourth one in past forms marka laga hadlayo kii afaraad ee pastiga. The patient had been crying baan adeegsanaya. Present simple ama simple present, the patient cries wuu ooya. Present continuous tense, the patient is crying wuu ooynaya now. Present perfect tense, the patient has cried waa wuu ooyay. The patient has just cried. Present perfect continuous tense, the patient has been crying wuu ooynayay. Okay, afar present waa kuwa. Afar past aan soo gal. The patient cried wuu ooyay simple past tense. The patient was crying since morning tan iyo saaka wuu ooynayay haddii aan iraahdo kale. Ama the patient was crying when the doctor came markuu dhakhtarka imaaday while the doctor was coming the patient was crying wuu ooynayay. When the doctor came markuu dhakhtarka imaaday the patient was crying wuu ooynayay. Waa past continuous tense. The patient had cried before the doctor came intuusan dhakhtarka imaan buu ooynayay. The patient had been crying 8 tenses. Well, that is the 8th tense tenska sideedaad. The patient had been crying in pain. After future part inshallah. ألف لو نبي ألف لو نبي ألف لا